السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقالي جاي جل كي كحر لي قف والبا وفيديو جاني جارو دمانتين كل جاي نزل كين ولكن عبد الله سلام محمد وهو قد يدين سمرنا سلام ديران سلام قالي سيد قالي جي قتين سلام ولا تين مس جهالي محبة كبر حدو دمانتين كل جاي نزل كين وحنتين كسر دوينا يا جل كي جاي سمرا يا أصحاب تا جل كا فيديو وسك يا مقالد وبكو عصبيين دمانتين وحنتين كعصنا يا جل سبسكرايب ريدان سيدو كان بالك فرتان واي أصحاب واسيد كلية يعني كل ساعة كنا واسيد كلية فيديو وسك يقاري كرتان إن شاء الله ودي لاهد منا وحن سوبر بوستيكريد وانا فيديو سدحل قالوا مدى سوماليات خاصة لليرادة اصحابت عصوب والودر اصحابتي هوري دمانتين سيدو كلا وحن نكعصنا يعني فيديو سكي سيشار قريسان سيدو كلا لا قريسان كمان تني ريبتان مدى هيسان وحتلا مدسالة محتاة سوالي قبتان دمانتين اذنكو اسكو دوبان مر لبادي مر سدحادي مر فرادي مر شنات والدين مهد علينا يا سيدادي لسعطان دمانتين ان اصحابي ان فيديو والباء وان كهضلنا وان وهضلنا في سياشة ودنك كندا استراليا يدما ودما در هير كالبادكا ان كستو انا مقاركود ببلابين حتى ان مرول بوحان كهضلنا وان صو هذا القادنا ان انو جيرو انجلش تستين اللي ساقبا هيا هاي انو كريدنشال اسفالويش اللي ساقبا هيا هاي ان لكن انت بدن ديتيل ما انا غلين او ان ما انا سويدين اما سوما انا بندين ان سيده كريدنشال ايفالويشن كلو سمي عند السميسه اي سيابه لو هلكا ان اصحابي هرت فيديو هرايان سمي او ان وهاد لاي ان انجلش تيستيغا او ان سيفي عن وهاد لاي اي ال تي اس كا اما انترناشونال انجلش لانجويج تيست سيستم او اللي هين ودمدا ان كندا أستراليا UK ليهين and يو نيوزيلاند يدنا and وده ماذا سياسة مستي بدنك وحا لقي استعماله وده UK يا لقي استعماله في سياسة وح برشاد وح صور يا لقي استعماله and لكن وده ماذا نوعية main and requirement أيوية مريخ نقصي ده كلام لقي استعماله وده ماذا كلام لقي استعماله لكن وده ماذا سي وح كمية requirement تيجا مو حياة بقى خسر كا and وحاجة لما تكلم لي هذا توفل توفل قصي ده كلام حاله and دولة مريخ كيا له أسوأ لكن international دولة ده كله and marka laga reebo dowladaha hadaan ayme in Australia, New Zealand, Canada, UK marka laga reebo ee wadamada intooda kale oo dhan waxay isticmaalaan TOEFL waa barnaamij oo mareeg ku leeyahay oo English proficiency-ga lagu test gareeyo. Waxaan insha Allah wadi lahayn muawa waxaan ka hadli doonaa siyaabaha loo ifaalowad gareeyo ama loo qiimeeyo shahaadooyinka marka aad doonayso inaad u soo hayaanto ama aad soo aado ee wadamada reer galbeedka. Siyaabo kala duwan ayaa jira oo loo ifaalowad gareeyo ama loo qiimeeyo shahaadooyinka tusaale oo kale mid waxa waayo kale een waa mid academic loogu talagalay oo marka qofka uu wax baranayo ama jaamacad uu apply gareeyay ee loo ifaalowad gareeyo mid waa immigration ka oo marka aad doonayso inaad waddan kale u safarto safar kale maana waddankan ku noolaato ayaa waddankaas wuxuu fiirinayaa aqoontaada waayo sababta meesha loo iimaanayo iyo sababta aad ku iimaanaysaa waxay tahay skilled worker oo kale tusaale oo kale iyo calaashan wax shaqo la xiriira iyo skills wax la xiriira marka waxaa la fiirinayaa in shahaadooyinkaagu inay yihiin kuwa calaashan sax ah horta marka hore kadibna u qalma een aqoonti wadanka u qalma kulli marka sidaa leeyahay macnuhu ma aha in adiga inta lagu furfuro lagu fiirinayo waxaad baratay ama een adiga barnaamijyo lagu baarayo een ama imtixaan laga qaadayo laakiin waxa waaye waxa la fiirinayaa credit hours-ka courses-ka ayaa la fiirinayaa course walba credit hour ayuu leeyahay kaba soo qaad een salaa kale introduction and to management iyo kala qaadato course la yiraahdo een waxa la fiirinayaa credit hours-ka uu wato iyo calaashan credit hours-ka een isla course-kaasi marka Canada la joogo uu leeyahay marka waxba la isu bardhigaya waxa la fiirinayaa aqoontaadi iyo tan Canada meesha ay iska joogaan een marka mar waxa loo sameeyaa hadanay een academic barbos ayaa loo sameeyaa mar waxa loo sameeyaa immigration barbos ayaa loo sameeyaa oo qofkii rabay inuu wadan intuu kasoo tago oo Canada imaado ama wadamada reer galbeedka imaado waxa loo fiirinayaa immigration barbos ayaa loo fiirinayaa marna aqoontaadi wax barasho ayaa la fiirinayaa jaamacad ayaa rabtaa inaad digato een siyaabo badan ayaa runtii loo fiiriyaa marna waxa loo fiiriyaa oo kale professional certification ayaa ka jira ee wadamada reer galbeedka tusaale oo kale waxaa jira professional project management iyo kala jiro een waxyaabo noocaas ah jiro nurse certified nurse ayaa jiro waxaa jiro registered nurse wax la ilaayaa jiro markaad imtixaanaadka qaadanayso registered nurse-ka iyo professional project management-ka iyo waxaan markaan ka hadlayno ama tusaale oo kale public accountant iyo kale imtixaan markaad rabtid inaad u qaadatid waxaas oo kale dhan waxaa la fiiriyaa aqoontaada qofka aqoontiisa iyo macnaha experience-giisa iyo khibradiisa la fiiriyaa soo ma marka waxaa la fiirinayaa marka ama waxaa loo fiiriyaa academic barbos ayaa loo fiiriyaa immigration barbos ayaa loo fiiriyaa waxaa loo kale certification hadii aad qaadanayso sidoo kale waa la evaluate gareeyaa marka siyaabo badan ayaa loo evaluate gareeyaa anigu hadda xoog waxaan saarinaa kan immigration-ka hadii loo baahdo kuwa kale insha Allah wadi ilaahidmo videos ayaan ka samayn doonaa marka asxaabay horta aan ka hormarnay ayaa sameeyay horta waxaa jira agencies
een agency waxa jira loogu talagalay oo dawladdu aqoonsadeen oo evaluation ka u sameeyay oo ay ku kalsoon yihiin oo ay certify gareeyeen ama calaashan ay mariyaan imtixaan intay marsiyeen ayagu saxiixeen oo dhahayn calaashan waxa soo evaluate gareysaan waan qaadanayna een waxa ugu horeeya kuwa la yiraahdo was ayaa ugu horeeya was een wadamada reer galbeed oo kale dhan waxa ay evaluate gareeyso waa horumarka way ku kalsoon yihiin waa tan ugu sarreysa sidoo kale waxaa jira was markaan leeyahay waa xarfa la soo gaabiyey waxa waaye WES sidaad hadda intaba aad ka arki kartaan sidoo kale waxaa jira X oo ah IQAS oo iyadana aad arki kartaan sidoo kale waxaa jirta ECAS sidoo kale waxaa jirta ESAS sidoo kale waxaa jirta SES ayaa jirta shantaasba runtii dowladda kanada way aqoonsan tahay credentialska ay evaluate gareeyaan marka insha allah hadii ilaahay waxaan idinka tusi doonaa websitka agencieskan wax evaluate gareeya ayaa waxaan idinka tusi doonaa websitekooda siyaabaha ay wax evaluate gareeyaan iyo websitekooda iyo siyaabaha loo baaro kolley qofkii wax fahmaya marka websitka arko asaga ayaa calaashan sii baara kara ama sii raadin kara laakiin insha allah hadii ilaahay ma anugu indhaha ayaan idin furaya hadda qaaliga insha allah hadii ilaahay markaana waxaan isla fiiri doonaa qolooyinka aan soo sheegnay websaydyada ayaan idin tusi doonaa hadii ilaahaydmo iyo calaashan siyaabaha aad u navigate garee kartaan ama aad u isticmaali kartaan websaydyadeeda horta waxaan ku bilaabaynaa google mid kasta ayaan ku bilaabaynaa hadda waxaan ku bilaabaynaa hadii ilaahaydmo kii ugu horreeya oo was ah was waxaa waaye kan ugu fiican ayuu ugu jecel yihiin laakiin aad ayuu sharci adag yahay anigu ma jecli runtii soomaalida documentiska soomaaliya lagu qaatay ama macnaha maxaa laha shahaadooyinka soomaaliya aad ku dhameysay ama waxbarashada soomaaliyana ma evaluate gareeyaan marka waxaa ku wanaagsan haddii aad qof soomaaliya wax ku bartay tahay inaad calashaan ka tanaasusho oo aad iska dhaafto marka waxaa waaye websitekoodu was .org waa soo ma fahmin west.org marka saas markaad u gasho ood intoo kale aad imaato ayagu sidaan sheegay waa iska sharciya adag yihiin marka websiteku waa kan kadib account ayaad samaysanaysa meeshaan oo kale waxaad dhihi kartaa get started hadda get started markaad tiraahdo meeshaan waxa ku dhahay step one stepska ayuu ku tusaaya saddex step ayuu ka kooban yahay submit your application and receive your west reference number marka hore oo apply garayso ama applicationka aad submit garaydaba number ayuu ku siinayaa kadib and read out the requirements ama waxyaabaha lagaga baahan yahay aqri kadibna waxaad soo dirtaa documentskaaga soo dir intana wuxuu kuleeyay verify your credentials and create report and deliver to your recipient wuxuu kuleeyay calaashaan markaana kadibna warb wixii ayaa la fiiri doonaa waa la verify garaynaa kadibna documentiski iyo reportska ayaa helaysa apply ayaa ku qoran meeshaas apply markaas ku qortid meeshaan waxa kuleeyay ma USA aad u rabtaa mase Canada ku dhufso ama USA haddaad markaas rabti ku dhufso kadib meeshaan waxa kuleeyay what's the standard application miya mase calaashaan waa waxaad immigrationka u rabtid oo dowladda Canada ah immigrationka dowladda Canada dheh kadib inta warbixinadan buuxi kadib waxbuu ku sii siinayaa kadibna waxaad arki doontaa meesha ugu dambeysa oo ah inaad calaashaan wixii apply garayso ama documentska aad dirto ma dhib badna processkooda laakiin marka aad dhameyso aad apply garayso kadib ayay xoogo ay kugu adkeynayaan oo wixii kugu adkaanayaan midda kale sidaan sheegay soomaaliya documentskooda ma evaluate garayaan marka soomaaliya haddaad wax ku baratay oo soomaaliya waxbarashadeeda rabti inaad evaluate garaysid ayaga ku waagimaa kuwan waa kaasa anigu ma jecli runtii waxna kama evaluate garayso waayo evaluation isku wada mid haddana waxaan fiirinaynaa ikas kuwaas la yiraahdo ECAS way ka fiican yihiin badanka Alberta ay ka shaqeeyaan laakiin waxaad u evaluate garaysan kartaa wax kasta oo aad doonayso ku dhufo immigration barbos oo kale hadda ku dhufso kadib marka halkaas ku dhufato kadib waxuu ku siinayaa waxbixinadan ayuu ku siinayaa informationka ugu siisba iska dheh waxaana hadda procedurena maahane uu qudabeeyuune waxay faalid ahaan doontaa ama shaqeyn doontaa marka aad assessment ka samaysato ECAS waxay sii ahaan doontaa faalid sii ahaan doontaa ama aad isticmaali kartaa shan sano markaas kadiba wuu ka expire garoobayaa sidoo kale wuxuu ku ogeysiinayaa in haddii calaashaan assessment ay ku siiyaan ayagu inaysan micnaheedu ahayn in dowladda Canada isla marka hore ka aqbalayso oo aysan ayagu processeskii immigrationka ee dowladda Canada inaysan ayagu kamid ahayn ayay calaashaan kuu sheegayaa okay sidoo kale micnaheedu maaha inay kuleeyihiin inaad isla markii aad shaqo helayso calaashaan waxbay kasii afeefanayaan mugti waxbun bay iyagu evaluate gareeyaan maahane ayagu calaashaan waxay ku sheegayaan inaysan ayagu systemkaas aysan sii gelin okay marka meeshaan oo kale taasi waxay ahayd informationkii sidoo kale meeshaan anigu waxaan u baahanahay hadda meeshaan ubaahan how to apply ayaan ubaahanahay sidee loo apply gareeyaa procedurekooda co before you apply waxaad u baahan tahay oo kale waa assessment ayaad sameynaysaa waa inaad iska ogaataa assessmentiga aad doonayso sidoo kalena who can apply
وين دوقتها واساس منتي وكل عدد كله فنو واي واللينك ماشان قرال يكوسينا اسك اخري واي واحد بانت وين دوقتها هذا ماشان وكل عدد اخر سو فيري وي ار نا اكسبتين نيو انترناشونال كواليفيكيشن اسسمنت سيرفيس اكس ابليكيشنز اندر immigration stream at this time. This is a temporary pause from November 19, 2019 to May 19, 2020 to reduce processing times. We will assess international, we will assess education assessment, we will assess education credential assessment reports only if you have submitted and paid for them on or before 19. oo calaashan waxa leeyeen illa 2020 ga may 2020 ga illa la gaaro anagu hadda waxa ma qabanayna marka kuwaneeto may 2020 kadib hadda ka apply gareysanay soo meesheeda laakiin calaashan hadda ma aqbalayaan anagu ma baahna fiin markii hore marka kuwan hadda ma aqbalayaan aan ka noqono kuwa ku xigaayaan gudbi doona hadii la haydmo laakiin waa iskuwada mid ana dad badan ayaa kasoo codsaday waqti waxa ku batay calaashan applicationada ayaa ku batay marka jaamacay noqdeen marka waxay leeyeen ila May 2020 waxba calaashan ma sameeyneyno sidoo kale kuwan ayaan fiiri doonaa oo leeyahay ICAS Canada hadii alleeyno okay ICAS Homepage marka waxa la fiiri doonaa hadii la yidmo marka maxaad rabtaa oo ku leeyahay applying to a college in Ontario applying for immigration to Canada returning applicant no marka kanaan u baahnaa naga taas ayaan u baahnaa waa applying for immigration to Canada ayaan u baahnaa and laakin an assessment tigaas lagu sameeyay wadamo badan ayaa Soomaali kartaa sida Australia kala wada Soomaali kartaa wadamada dhan waa Soomaali kartaa inta hadii la eeno marka website ka la soco calaashan website kina la socota ayaa wanaagsan website ku waxa waaye waka waxa weeyaan icascanada.ca marka website kana iska socoto waayo hadii aadan aqoonin waad ku dhaxlumaysaa Soomaa okay marka waxaan warbixinaa ku siinayaa laakiin waa war iska socdo laakiin apply uma gudo ecosystem is currently processing large volume of applications please try again later okay macnaheedu waxa waa dad badan ayaa isticmaalaya waa mashquul wadamada adduunka oo dhan ayaa laga isticmaalaa marka waa iska wuxuu leeyahay large information ayaan calaashan process gareen marka hadda available maakan marka waan ka xunnahay hadaato waan fiiriyay waan fiicnaa caadi iska aha laakiin application ka bakar soo tag iska dhaaf apply ka umbu diidaya hadduti oo iska caadi ayuu iska noqonayaa new applicant iyo kala kan hadda main application assessment for college immigration kan ugu hooseeya marka aad tiraado kan ugu hooseeya waaye marka aad fiiriso okay marka qodobadan ayuu ku siinayaa you live in Canada and have received some education outside Canada no kasanagama you live outside Canada but thinking about moving toward in Canada waxa soo dhan aad sameeyayso ayaa loo sameey karaa you applying for immigration to Canada kan oo kale waa iska macquul marka meesha ay kugu soo celiyso ma jeedid marka waxyaaba aad uga baahan tahay ayuu ka hadlayaa hadda waxyaaban uu ku qodobay waxa waa waxyaabi aad uga baahneed marka immigration aad calaashan aad rabto inaad assessment lagu sameeyo aqoonta you live in Canada and are considering education program offered in other countries calaashan and waani ku kulaha wadamada kale oo Soomaali kartaa wuxuu kulay calaashan in Canada aad ku nasho wax ku barato laakiin wadamada kale ayaad rabtaa inaad aadid oo aad wax ka barato you live in Canada and are applying for TNA visa I don't know that visa to work in the United States marka aad Mareykanka rabto kale Canada TNA visa wuxuu jeedaa calaashan visa looga soo tago Canada oo Mareykanka lagu yimaado marka okay marka qodobadaas oo dhan hadii aad u baahan tahay waad u baahan tahay ayuu u jeedaa calaashan and assessment tii aanay tabaanta marka kuwaas xitaa aan ka tagno hadii la yidmo maadaama hadda system code uu iska culus yahay uu leeyahay system kan uu culus yahay waxaanu gudbeynaa hadii aan la yidmo kuwana aan idin tuso ayagana inkastoo aan jeclaysan laakiin waxaan idin tusayaa kuwa meeshaana waa system code ayaa xogo iska qariban okay ma wala kuwa way fiicnaayeen and talo kala for immigration ayaad ku dhufanaysaa inta hadda aadani ku celiyo aan waka BCIT ayaa la yiraahdaa International Credential Evaluation Service marka kana waa college waaye waa meel waxbarasho ayaga weyn evaluate gareeyaan credentials foreign credentials marka aan ku dhufanno bal waa inta tana waa kan magacu waa kan oo magaca aadata laga soo gaabiyay tan laga soo gaabiyay aadan mar labaad inso
magacii intaan yar laga soo gaabiyey oo calashan collegeka magaciisa ayaa kan ah kor ku qoran oo ah British Columbia Institute of Technology. ayaga ayaa calashan nifaan weydareeya marka, laakiin websiteka waa inaad sidan ku timaadaa, waa inaad sidan ku timaadaa magacooda departmentigooda waxaad iskareysaa ayaa la yihahdaa ISIS oo kale la yihahdaa. Waxaa waaye marka International Credential Evaluation System waa marka international, waxaa waaye meeshaan magaca waxaa laga soo gaabiyey meeshaas markaan gelinayay calashan magacan intaasa waxaa laga soo gaabiyey International Credential Evaluation Service haddaad rabti inaad si kale u baarto calashan. Sidoo kale waxay ku waxaa iskale evaluationkan waxaa iskale British Columbia Institute of Technology. Marka isaguna waxuu ku siinayaa labo option ayuu ku siinayaa, ma waxaad rabtaa uu kuleeyahay normal evaluation ma rabtaa mise immigration ayaad rabtaa immigration kurs. Normal evaluation waxuu ujeedaa markii aad waxbarasho academic oo kala jiro saddex nooc oo evaluation ayaa si guud hadda jiro. Mid waxaa waaye waa immigration barabos oo waa kaan caawa baarayno, midna waxaa waaye haddii ilaahay ku idmahayo academic barabos, midna waa certification barabos. Badanka intaas ayaanan u arkaa. Academic barabosku waa markaad rabto inaad waxbarashada sii wadato oo calashan aad doonayso inaad waxbarasho kale sii wadato oo aad jaamacad kale sii dhigato. Marka jaamacadas ayaa waxay u baahan tahay inay credentialskaaga evaluate gareyso ama qiimeyso. midna waxaa waaye certification gooni ah oo calashan markaad noqoto inaad certified inaad noqoto markaad rabtid. Tusaale oo kale waxaa jira wax la yihahda soo maahan public accountant iyo kale, haddaad rabtid inaad noqotid, haddaad noqotid professional project management inaad heshid haddaad rabtid, sidoo kale registered nurse haddaad rabtid, waxaasoo dhan waa evaluation. Wax degree lagu gaaro maaha, waa imtixaan la qaato, waa imtixaan ay tahay inaad qaado. Degree waa lagu gaaraa oo markaad degree qaadid kadib ayaad qaadan kartaa, laakiin haddana imtixaan gooni ayay sii leeyihin. Sidoo kale haddaad dhakhtar tahay oo kale oo qof dhakhtar oo medicineka bartay haddaad tahay, waa qoladaas inay kaa qaadaan assessment inay ku sameeyaan waxbarashadaada oo ah Medical Council of Canada. qoladaas oo kale waa inaad la xiriirtaa. Sidoo kale meeshaan oo kale haddii aad pharmacy ka shaqeynaysid, waa Pharmacy Examining Board of Canada, waa inaad aadaa. Sidoo kale if you apply for Atlantic Immigration Valid Visit Immigration Atlantic Immigration Site, waa inaad iyagana booqataa. waxa kale waa iska caadi marka saddex step waa marka kan markaad apply gareynayso ama aad calashan rabto inaad apply gareyso saddex qodob ayaad maraysaa. Marka hore requirement waa inaad iska fiirisaa horta. Requirement waa kan, you will go through it, you will read kan oo kale. Tusaale wuxuu ku siinayaa step one ayuu kuleeyahay. Step one ka markaad ku dhufato oo aad akhriso kolleyb waad akhri kartiin, dad wax akhriya ayaa tihiin. Kadib step two ayuu ku siinaya, step two kusii dhuso. Kadib step two ayuu ku siinayaa waa ka, kadib step 3 ayuu ku siinayaa, step 3-gana waa kaas. Kadib apply ayuu ku leeyahay, tusaale kale applyda. Kadibna waxaad samaysanaysaa haddii ilaahay ma meeshaan aad arkaysaan aad waxaad samaysa create account ayaad leedahay. Kadib markaad create gareyso account, waa horaad ayaad u soconaysaa. Aad ayuu dhib yar yahay kani, mana dhib badna runtii, waad apply garaysan kartaa. Shahaado walba ayay ku calashan evaluate garaynayaan, way ka dhib yar yihiin sidii was oo kale, haddana waa la aqoonsan yahay oo ayagaaba goob waxbarasho ah. Marka was oo ah kii ugu horreysay oo aan isla fiirina waxba ha ku mashquulin. Anigu kuwii ugu muhiimsanaa oo aan islahaa asxaabta way ka faa'iidaysan kartaa oo calashan credentialskood way u dirsan karaan, way u evaluate garay karaan. Intaas ayay ahayd kolley. Anigu waxaan rabay inaan tusamo ogiye wax gooniya ama wado gooniya procedure gooniya idiin si cayiman in kugu sheegaya maahan, laakiin websaydyada haddaad aragteen mar magacyadooda aad taqaaniin adinka ayaa meeshii ka sii raaci karaa insha allahu. Haddii ilaahaydmo khayr badan ayaan asxaabay idiin rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa sidoo kale guul iyo wixii aad doonaysaan inaad heshaan insha allahu haddii ilaahaydmo sanadka 2020-ga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.